dhalinyaradii gobolka City oo ka biyo diiday shirkii awash ee Soomaalida iyo canfarta lagu dhexdhexaadinayay oo dowlad ku sheegta cagjar been aan waxba ka jirin oo waa lagu kala kacay suuqa soo gashatay balse si qarsoon u sixiday in dhulkaas canfari leedahay islamarkaana ay dowladda cagjar warbaahinta imaan weyday oo shacabka deegaanka la wadaagi weyday wixii dhacay ayaa waxay dhalinyarada gobolkaasi isu xilqaameen inay jaraan jidka muhiimka ah ee isku hadhay Itoobiya iyo Jabuuti iyagoo xalayba shaqadaas bilaabay furfurayna waddada tareenka si ay Itoobiya u dareensiiyaan inay Soomaalida gobolka City tahay mulkiilayaasha iyo xaqlayaasha dhabta ah ee dhulka galbeedka gobolka City. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka canfarta ayaa laga soo sheegayaa inuu si shaac ah u yidhi dhulka ay Soomaalidu ula baxday gobolka City oo dhan waa dhul canfareed taasoo gaf iyo meel ka dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed dameer xumo damiinnimo iyo damqasho la-aanna ku ah maamulka cagjar oo ugu yaraan la rabay inay mas-uul ku sheega noocaas u jawaabaan ilaan gadbagadhba la tusaayo waxaa kaloo maamulka cagjar dulinnimo ku ah inay mowqifkooda shirka awash u caddayn waayaan ummadda Soomaaliyeed ee ay kuraasta ku metelaan kuwaasoo ay dhalinyartoodii iyo ciidankoodiiba ku xasuuqeen muddo 3 sano ah dagaalka canfarta dhalinyartan wadaniyiinta ah ee isxilqaantay dhiigga Soomaaliyeedna ku jiro ayaa waxay sheegashada canfarta ee gobolka City kaga jawaabeen inay Soomaaliduna leedahay magaalada xarunta ah ee deegaanka canfarta ee Samara waxaa dalalkii ay ka shaqeynayeen iska dhiibay safiiro badan iyo shaqaalihii safaradaha iyo qunsuliyadaha Itoobiya ku lahayd caalamka tan iyo intuu aabihii ku dhawaaqay in ugu yaraan 30 safaradood uu soo xidhayo qaarkoodna uu baalbaabada u soo laabay isagoo u sababayay kharashka malaayiinta dollar ah ee safaradahaas ku baxaya inuu uga muhiimsan yahay shaqada ay hayaan dibna iska laba rogay oo sheegay in COVID-19 dartiis uu safaradahaas iyo colaaqaadkii dunida u soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa warqad ay u qortay safiirada iyo shaqaalaha safaradaha wadamada ay ka go'an qaadatay inay xiriirka u jarto iyadoo ka codsanaysa inay soo galaan Itoobiya oo soo laabtaan oo shaqadii safaradaha ay ka shaqeynayeen sheegay inay gudaha Addisababa ka wadi doonaan balse koox safiirada safaradahaas ka mid ahay dalabkaas ku gacansaydhay iyagoo sheegay inaysan macquul ahayn inay xilligan waddanku qalalaasaha ku jiro kusoo laabtaan halka shaqaalihii safaraduhuna dhammaan dhagaha ka furaysteen oo magangelyo siyaasadeed weydiisteen dalalkii ay ka shaqeynayeen Usaane Kidane safiirkii Itoobiya u fadhiyay dalka Aljeeriya caasimadiisa Aljeeris ahaana diblomaasi sare oo dalkaas in badan Itoobiya uga shaqeynayay ayaa go'aanka dowladda aabiye xidhidda safaradaha ku saabsan gaar ahaan midda Aljeeris ku tilmaamay mid lagu degdegay aadna uga naxay oo uga xumaaday balse uusan shaqada joojinaynin oo uu halkeedii ka sii wadi doono dhagna u dhigaynin go'aankaas waxaa uu weeliya safiirkii Brussels u fadhiyay Itoobiya oo isagu gebi ahaanba diiday in isaga iyo reerkiisu ku soo laabtaan Itoobiya sheegayna inuu shaqada wareejinayo safaaraddana xidhayo laakiin uusan marnaba ku soo laabanayn dalkiisii isagoo sabab ka dhigtay in isaga iyo ubadkiisuba khatar amni galayaan haddii uu soo laabto dhammaan shaqaalihii safaradaha kala duwan ee caalamka Itoobiya u joogayna way ka sarigteen yaritaanka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee soo laabashada ah shaqsi kastana dalkii uu joogay buu iska dhiibay sida ay BBC-da laanta xamaarigu xaqiijisay.